kulankan oo ahaa kii ugu ballaadnaa ee noociisa ah ee lagu hormarinayo sportiga gobolka awdal ayaa waxaa soo qaban qaabiyay gudi dhalinyaro ciyaaryahanadii waayay hore ah kuwaas oo la magac baxay gudida hormarinta sportiga gobolka awdal kulankan maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada boorama isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka awdal mas-uuliyiinta ururka naaw ee gobolka awdal haween ciyaaryahanno isugu jira kuwii hore iyo kuwa maanta iyo daneeyayaal tiro badan oo sportiga mudane cabdi fataax oo ka mid ah gudidan ayaa ugu horreyntii waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinkii ay gudidani isku xilqaantay isagoo hoosta ka xariiqay inay dhallinyarada gobolka awdal maanta soo food saareen caqabado tiro badan kuwaasi oo xayndaab ku noqday sportiga loona baacan yahay in laga furfuro ducaale saleybaan ducaale oo isaguna ka mid ah gudidaasi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in gudidani ay ka soo shaqaysay qorshe aad u ballaadhan oo sportiga gobolka awdal lagu hormarinayo qorshahan aan soo diyaarinay aada iyo aada usoo koobnay horta wuxuu ku salaysan yahay himilooyin himilooyinkaas oo ah haddii aan isku soo koobo himilada guud ee buuggu ku salaysan yahay hadaan idhaahdo waxa weeyaan in la hormariyo bulshada gobolka awdal sportigeega oo la gaadhsiiyo heer caalamiya himilada koowaad ee buugga ku qoran waxa weeyaan bulsho heshay guddi sporti oo si mutadawacnimo ugu adeegaysa arrimaha sportiga ee gobolka awdal himilada labaad waxa weeyaan in la helo kooxo diiwaangelisan oo ku tirsan sharikado amba ururo amba jaaliyadda amba bulshada cidi kale ee lagu tirsanaan karo himilada saddexaad waxa weeyaan in la helo tartamo ciyaaro oo tayo leh himilada afraad waa oran karno aan hiigsanayna waxa weeyaan in garoonkaas weliba garoon maaha garoomo tayo leh dhalinyarta sportiga loo dhiso buuggaasi hirgelintiisu wuxuu ku xidhan yahay dadka bulshada gobolka awdal dhammaantooda guddoomaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka awdal cabdiwahaab yuusuf ibraahin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay gudidan iyo qorshe walba oo horumarineed oo sportiga gobolka awdal wax looga qabanayo wixii intaasi ka dambeeyey maayarka magaalada boorama guddoomiyaha ururka naaw ee gobolka awdal ganacsato iyo haween halkaasi ka hadlay ayaa intaba waxa ay ballan qaadeen inay sportiga gobolka awdal horumarintiisa kaalin ballaadhan ka qaadan doonaan cabdalla cali yuusuf shabakadda wararkee lugha news magaalada boorama